كلام ده بدي أروح عليه هاي رمضان كريم بدي أروح عن كأول سنة يا بدك الصومالية وحاسين إيه وكالميان ولا على هذا الصومالية وحاسين لكن لو حيت هاي هولها الصعدة هول كستة هول قبته بل كان هديت هاي مد سياسات يمد نبت قليو يمد بطن يمد بيمد يمد قطار هديت هاي قدر أول أكثر لغة شتاين هاي واحترايسة بدان دكتور صومالي دارهان دكتور صومالي يدقن مياه بوكشو وآخر تسلا الله صار دارف القابناي أما حبس هؤلاء كف كفر كجري واحد استوى أنفع عي ودكت كان نلش هذا يشرف هذا الكلام هذا السعودي هاي وشقق في عن وأنا تاجر سنة هاي وأنا كشقي ما بيعي أنت قابنا إن شاء الله وأجرتي إن هوشن لقبتي رئيس الوزراء هي الغلوي كان معارض كقصة هذا إن مدهب إن مقدشي هاد إن فرمت قال هذا كورن قاب كي أمه قطما ميت سيس عن إنسان مسوى ميت عتسلا ده إن وعندنا سياسة ده ومل ده كسر لابن إنسان مركرو هنكر وإيران كسر هل أربعة وإيران كسر أربعة كان أهل معارف يوم يلا بقى وحيت هاي dad kale oo talagalay inay ka shaqeeyaan siyaasadda Soomaaliya oo ay dibaacada dadka Soomaaliyeed ka saaraan oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golaha shacabiga ee hore ee Soomaaliya ayaa waxay mareen xabaabiyeen ama walba qaldan la mareen siyaasadii Soomaaliya mas'uuliyadii iyo xilki loo doortana way la xabaabeen waxayna rabeen siyaasadda dalka inay asxuubaan kadib codbixiyo ka tirsan ciidamada qalabka ee qaybahooda kala duwan ayaa ayagu fulinaya sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 127 faqradiisa C ama A oo sheegaysa inay ilaaliyaan sareenta dastuurka ayaa soo dhaqaaqay si ay khaladkaas ay sameeynaayaan dadkaas ayaga oo xilki loo saartay xilki loo xil saaray la kufay ay u saxaan siyaasadda Soomaaliya oo dadka saxda ay u soo dhigayaan alla hadiis ciidamada qalabka sidana waa ku guuleysteen mas'uuliyadii qarankii waajibkii ka saaray dastuurka waa fulineen dadkii wadada khaldan ku socdana way soo saarana way toosiyeen shaqo fiican bayna qabteen cid oo ciidamo dagaal iskula dira ma jiraan waxay tahay dad oo siyaasadda Soomaaliya afduubay oo ma taqaana qowlisata ahay iyo ciidamada qaranka oo saxay saasa waxu dhaceen sidaas ay rabaa dadka Soomaaliya inay u sheegtaan laakin siyaasadda iyo amniga in la kala saarmiyaanay ahayn oo ay ciidamada meelahooda ku sugnadaan oo aanay soo gelin oo ay ku ekaadaan in af laga wada hadlo oo dagaal aanu dhicin miyaanay markii horeba ku aboonayn waa runtaa laakiin su'aashu waxay tahay ciidamada yaa isticmaalay oo raba inay siyaasadda ku xoogaan oo ku dhacaan oo dadka Soomaaliyeed ku dhaxaynaystaan yaa rabay waxaa rabay siyaasiyiinta fashilinta ah oo dastuurka Soomaaliya garab maray oo raba wadankan inay ka sameeyaan maamul dawladeed qatar dabash ah oo aan dastuur iyo qaanun ku dhisneen markii ciidamada sida oo qaba dastuurka waa ku sheegay qodobka 120aad filiyam ku dhahay mabaadiida ciidamada qalabka sida waa inay siyaasadda ay ka madax banaanayeen laakiin sidaas oo ay tahay xarafta sii wadaagay waa inay ciidamadu ku heelanaadaan ilaalinta dastuurka markii ciidamadaana waa ciidamo u heelan dastuurka oo dastuurkii la galbay oo la marin habaabiyay iyo xad gudubka lagu sameeyay dastuurka ee difaaceen taariikhdaana cadeysay waa ogtahay bishan aan soo dhaafnay oo mataqaana abriil 12kii markii ay sal dibaano daneeskayaal ah oo aan dastuurkii iyo ahdigii lagu ballamay aan ku shaqeynay oo calaamad ku shaqeystayaal markii ay dambeen inay baawarkii dowladnimada socod isticmaalaan tabiye riidanka gobolka Banaadir Saadax Joog waxa uu ku dhahay warsidaana waxay keenaysaa qashii qadalaas ay keenaysaa dabcan dabaaladaas waxay ahaayeen kuwa uu soo dhisay madaxweynuhu hore ahaayeen kadib ninka odaga ah waatii weerar lagu qaaday lafiis uu la baxsaday laakiin markii ay ciidamada kale iyo qutubyo kale ay yimaadeen waxaa sanka laga geliyay oo lagu qasbay inay ka laabtaan oo ay aqbalaan wixii uu Saadax Joog sheegay kowda bishana islaambay ku dhacday inay beenbeenta ay quraan ay ka laabteen taasoo ka dhigan taliye Saadax Joog inuu ka saxnaa kana muwaadisana kana daacadsana kana ikhlaasana sida dibaan ku sheegay khaayada waddanka ahay oo dastuurka khilaafay markay isu yimaadeen waa iga sheegay oo yiraahday sida ma taqaana oo qabo heshiiskii 17kii September ayaa sax ahay oo markale oo markale ay raaceen marka aad yar waxa la rabaa dadka in la marhabaadiyo la marabo waa ku gartay waa ku gartay professor Hassan Sheikh marin habaabintan kasoo ciidamadan ayagu magaalada soo galmiyaan ahayn kuwa falaaga ah oo hadalkii madaxda laftooda maqli waayay cidna aanay soo dirsan
inay ilaaliyaan dastuurka marka hadii oo dadkii loogu talagalay inay dastuurka ilaaliyaan dastuurka ay soo xulay isticmaaleen oo dastuurka ka tagaan oo ay rabeen inay wadankan akhdubaan ciidamada waajib qarinuhu ka eed inay soo gurbadaan kala ka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ay ka difaacaan xisaabada ku soo duusay waa gartay si loogu mahadnaqay cid soo dirtay mar qaabka ay u soo galeen iyo hoggaan laga xiriiro intaas oo mucaarad ah oo iyo ciidamo wada u hubaysan in qatarta soo ayaga dhinacooda ma ahayn ma jirtee qatarta waxa waday kuwa u shaqeynaya in dastuurka la khilaafo oo wadanka la afduubo oo gar laga tuuro kuwa saafalaaga ah oo u baahida socod kuwan waa wadaniyiin waana ku sheegay waxa ku dhahay dastuurkii ilaaliyay qodobka 120 dastuurka Soomaaliya raadi akhri hadda haystana hadda kala fur kadibna waxaan fiirisaa xarafka A fiiri ciidamadu waa inay u heelayeen ilaalinta dastuurka ciidankaanu dastuurka ay ilaaliyeen kuwa dastuurka afjirbinayna ka hortageen kala doodi aan la qaato ayagu sidii ay rabeen la yeelay kowda bisha waxaa la yeelay sidii ay rabeen Saadiq John sidii oo rabaa la yeelay asiga iyo saraakiisha lamida wuxuu ugan cadeeyay ama cadaatay ama xaqiiqo noqotay 2019 wuxuu u sheegay xisaabadii isku sheegaysa xildhibaano xildhibaano ma aha waqtigoodu waa dhacay sanad korona ka dhamaaday 27 December 2020 uu dhaco ekay ayna rabeen inay u kaalmeeyaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisa uu dhamaaday 8 February gaarayna ka shaqeynayeen Cabdulla Shireen ka shaqeynayeen goob ay wadeen ciidamada qaranka waa ku baatay waa ku hortageen oo dal Soomaali ay saxayeen xageen looga gudba marka waa ciidamadii magaalada waa laga saaray ra'iisul wasaaraha waa uu la kulmay saraakiisha qaarkood een arintooda gacmo hoose ayaa loo dhaqayaa baa la yiri marka xagee baa looga gudbaya gacmo hoose waa loo dhaqaa laakiin waxaad ogaataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa joogay golaha shacabiga Soomaaliya hore waqtiga ka dhacay waa joogay ra'iisul wasaaraha khayrna waa joogay waxna ma ayba qaban karin ee nimanka waxa saxay oo hawsha Soomaaliya jidka saxda saaray waa ciidamada dambaalka qaranka hadda markay heshiis la gaaray oo dhacaha la gaaray heshiiska sida loo qoray waa in loo fuliyo si dhaqsaana waa in loo fuliyo dalkaana waa in laga qabto doorashada isla ogol yahay sida looga qabtay 2017 sida looga qabtay 2017 looga qabtay waa in loo qabto nidaamka hororka ah oo raba inuu dastuur la'aan dalkaana xukuumo oo soo celiyo xukun qarboosha oo kaliya tarisana waa in jeed lagu xiro